بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتي اللبات برنامجك أنك قهد لين خطرت لكن كقوم ملوتك يوحا ليران الرقع ما ترانسجندريزم أو أنو شاقني كاسينو لم يعني هاي لابكو إنو ددق نقون كرو ددقونا ولم نقون كرو وحان كهذا اللي قود مركوبا أو كسابسا سببتا كانتي إن حوليا يفافدا سيدا الأخصداء وودا كان كويشو لقى مدى قرعا وحان كالون شاقني إن أصلك أما وحا السبب طوأه إن وحاني أي أوداس أمينستوشنالي ما أنتا يقعان تكو ديغان حلقة دان لبقو ضب مرمنا مرك إلا نزدو تاقنو قضب كوكواد وحون نقونا يا سيدا هريو بلنقادني خلادات خنتي إيغا موقضة داد بضان او مسؤولين مسلمين خاصة مجتمعنا كده لنا الصوماليات او سيستم كان قلي ايو وحي مركا حل انو ارقنو حل كاسونا والد كانو تلمامينا لكن خلط كان رنتي ربنا انان تلمانو انت بضان ان كو اركي مركا اي وريسية بحينا يان اما مركي مقال قرآن داد كمسؤولين تا حدنا أي أسلو قدبيين داد بضانو عاماء وحاكمدة وحيسكو برحيان هل جنكا قولادا آنو كهد لينو إيو هل جنكا شعوبتا مسلمين تا وحي ليهين we have the same struggle أما إسكو هل جنبانا إسكو ظروف بانا وحي مراكا قاركو تكو ليهين ويكوشيغين وحلي رادو empathy يعني وحاد كاركيسا دادكي يا شعورتي iyo la tacaadufka oo qofka bini'aadamka qofka la dibkiisa la tacaadufay empathy waxa la yiraa oo ashay qurux badan ilaahay dadka ku beeray bay meel khalada dhigayaan iyagoo oranaya waa dad fiican waa dad masaakiina waa dad asxaan badan taana waa isu taageena arinta saddexaad waxa weeyaan in dadka wadaadada lagu yiraahdo you are preaching hatred ama waxa ka qof nacayb faafinaya wadaadada nacaybka ilaahay ka soo taagay wadaadada ماشي wadan kan iyo maxanku yiraahay cadaalada taala iyo urradan aan isgaashaan buuraysanaysan aan arkayn ee naciibka laga soo taagay taasina waa hadal la soo tuuro waxa iyadana qayb ka inay yiraahdaan iyaguba shalay waa garab taagnaayeen iyaguba waa noo heeliyeen iyaguba halgankeena qayb ka noqdeen iyaguba markii la yiri muslim baan muslimiintu ma soo gali karaan waa kuina garab taagna maxaanu isu garab taagi laana waxaan rabnaa marka أفرت عقدة برونتي وحأذو استعماله ولا لها مسؤولين تاع إيه سيستم كهاد إنه وشروا واللي بحس بينا إيه أنت بدلنا برونتي ملهن أوانا كنا يا وحن سلاي هاي أقانتا أي إسلام كأولي يهين يا وحلا جايبا إنا نجار سنين ماشي لو جبهنا سيدا درت يجنا نستاهل وطحي برشدة إننا حسوسين بوطحي قدر كقوات مركا مركا أي ليهين nabad aan ku wada noolaan ama waxa la yiraahdo peaceful coexistence in annaga muslimiinta ah iyo qolada aanu ka hadlayno aanu nabad ku wada noolaano sheekadu ma ah laakiin waxa aanu ka hadlayna waxay tahay nabad ku wada noolaanshuhu ama peaceful existence macnihiisu ma aha inaan taageerno waxay ku dhex jiraan nabad ku wada noolaanshuhu iyo wada jooga nabadeed macnaheedu ma aha inaan calamadooda babinno oon qaadanno annagoo dad muslimiin ah peaceful coexistence ama nabad in lagu wada noolaado ma aha in la yidhaahdo isku halgan baanu nahay halgankayga islamophobia la yidhaah waa dareen ay qabaan qayb ka mid a dadkan oon aqoon islaamka u lahayn sidii horena hadda ma ah laakiin iyaga dhaqankoodu diin shaqo kuma laha waa dhaqan immorality faaxisho ama dhaqan xumo weeyaan taa waa in la caddeeyo sidaa darteed marka aan leenahay peaceful coexistence ama siyaasiyiintu ay leeyihiin waddankan waa in nabad lagu wada noolaado waxaan uga jawaabaynaa kow diintanada islaamka waxayna faraysaa qof walboo jooga waddankan aanu ku noolnahay eenu martida ku nahay eenu qaxootiga qaarkeen ku yihiin qaarkooda caruurta ku dhaleen inaan nabad cid walba kula noolaano diinteenana baraysa inaan horumarkiisa ka qayb qaadano diinteenana baraysa
أمنيجي سينا كقريب قاضنا وحيابها كوميونيتي سيف تقع دين تينا أنا بريسا إن أنا نقفنا وحبا وجيسن دين تينا أنا بريسا دتك وحي قلك وذا شيف كأقصة مين يان إن أنا نفرح لجن دين تينا أنا بريسا مركن نبد وذا شوق وامدة peaceful coexistence وامدة لكن ما أها إن أمد لوريريو أو ليه هذا هلجن كود يهلجن كانوا إسكوميد من سياسي أنا أركيي صوتان هرنتن أنك دينين إن وحوي سب بابلي وساقري وحوي يري هلجن كعرور تيضة هي هلجن كعرور تود يا إسكوميدا كلا أرنت عسوا بين سل إيران لما له قبلها أن الله وحلا وحي استعمل هلجن كود نكون كرا حجاب كا إن يكون انتظار ما لي كنت كذان إنا يحيلان قرك أن لنا إنا شغلة جديدين إنا لا يو خلدين نمان ودن كندم بيليال كا ونسكو دين نكون كرا oo urka loo xagtira ka tirsan on airport ka marka laygu beegsan halganka nagu anagu waka laakin iyaga halgankoodu waxa weeyaan hana loo ogolaado faarax inuu xaliima noqon karo xaliimana inay faarax noqon karto hana loo ogolaado labada labka inay isguursan karaan dhadigu inay isguursan karaan muslimiina inna soo raaca maadaama aanu gaashaanbuur wadanahay na soo raaco calamada nala babiya qodobkaas saasaan uga jawaabina saliraatoona male halganadeenuna isku mid ma aha qodobka labaad ee ah empathy ama in laga faa'iideysto shucuurta ama cawaatifta ama dareenka dadka caamada ah iyadoo marka qaar kood la oranayo waa dad wanaagsan waa dad aad u fiican waa dad naxariis badan taa waxaan uga jawaabeynaa naxariistooda wanaagooda iyo waxa weeyaan wanaagga ay leeyihiin wuxuu yahayba annaga nama khuseeyo qofkaasuu ku eg yahay annaga waxaa na khuseeya waxa weeyaan markaad banaanka ula soo baxdo immorality dhaqan xumo markaad isku daydo calan ka turjumaya dhaqan xumo wax diintanadu ay ka aaminsan tahay iskuulka inaad ka taagto iskuulka anagu canshuur baan bixinaa taxpayers baanahay idinkuna canshuur baan bixisan la iima ogola aniga iyaguna iima ogolaadeen calan magaca islaamku ku qoran yahay towxiidku ku qoran yahay nebi maxamed magaciisu ku qoran yahay inaan iskuul ka taago maxaad adigu ugu doodi marka in aad tiraahdo waa dad ma aragtay wanaagsan waxaan taa uga jawaabaynaa marka wanaagga ay leeyihiin naxariista ay leeyihiin waa wax iyaga ku kooban aniga waxba iima tarayso aniga waxa wax ii taraya waxa weeyaan eed adiguna diidanta inaad ka hadasho inay calamadooda keenaan meelaha public space taa waan ka dagaalami karnaa waanan diidi karnaa maxaa yeele waddankii waa loo wada siman yahay canshuur bay bixiyaan canshuur baanu bixinaa waxaan kaloo leenahay embathiga waxaa la yidhaahdaa ama shucuurta wanaagsan waa shay qurux badan ilaahay qofka ku ammaanay laakiin meesheedaa la dhigaa innagu la tacaadufkeena shucuurteennu waa inuu noqdo haddii qof madow a la dulminayo uu bilayisku dulminayo oo midabkiisa loo dulminayo waa dulmi waan la tacaadufaynaa waa waxa black life matters dhallinyaradeenu ay uga qayb galaan haddii la yidhaahdo dadka yuhuudda ah yaa diintooda loo dulminayaa dastuurku ma ogolaan leenahay in dad diintooda loo dulmiyo xitaa waagi dhaweyd ee qabriga dadka yuhuudda la jajabiyey dad muslimiina ka xumaado waxani waa dulmi buu yidhi maxaa yeelay qofka waxa loo beegsanayo waxa weeyaan waa diintiisa weeye maraykankana waxyaabaha foundationka u ah waxay ahayd religious freedom tacaadufka qofka muslimiinta marka wuxuu ku xidhan yahay iyo dadka uu la tacaadufayo inuu la tacaadufo waxyaabaha diintu ina amartay agoonta homeleska dadka masaakiinta diintay dooni haystaan haddii maantaan aragno organizationo xitaa gaalo ah oo dadka homeleska ee waddankan jooga wax daraya masaajidka ugu horeyna qeyb buu ka noqonaya waayo ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albirri qeyb ka noqda samafalka ciddii dooni ha wad waxaana laga reebay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ha isku gaashaan buraysanina oo ha isugu hiilinina waxyaabaha dulmiga iyo dembiga waxaan adigu aad rabto inaad marka la samayso waa dembi idan waxaan leenahay weaponizing the empathy waxaa la yidhaahdo ama in hub loo isticmaalo shucuurta dadka waa khalad weeyaan islaamku dareen wadaagga waxaan la yeelanaynaa waxa weeyaan waxyaabaha ilaahay raalliga ka yahay taasaan la yeelanaynaa haddii maanta layna yidhaahdo masalan dadka qaxootiga ah ee waddankan soo gelaya ee madowga ama soo geli karaan waan ka mudaharaadaynaa haddii la yidhaahdo waddankan waxaa lagu dulmin diintooda lagu dulminayaa waan ka hadli karnaa laakiin waxaan diidannahay waa shay munkar ah wey waayo shaygu markuu munkar yahay ilaahay subxaana watacaala u heeliya ma odhan ilaahay wuxuu yidhi ka fogaada ka hadla haddaad zuulin kartaan zuuliya haddaydan samayn karin qalbigiina ka naca waa midda u dambaysan samayn karno marka empathiga ama shucuurta dadka inaan la wareerin oon meel khalada la dhigin middaan ku xijinayna waxa weeyaan hadalka ah iyaguba asxaan bay noo sameeyeen they helped us waa run markii lalahaa
مسلم بان ودن كان قيبيسة كالدوان ورن ويصابحين لكن واحد مدة أقول شوابين وحوي لأن تذكر وحورنا يان يجوا بوي نهيلين وين جرب يستعجن النجو نوين نهيلنا وح النجو أن أهيلنا ينو هي وح أن كهيلنا ينو فعل كان إيجينا عدة كده بيسمى إيجين وحن ولا شيء ذا حدي قف قال قال لما الله ظلم من أيو وأن كهل كرنا وحويان سيرة عن باريس ظلم جوان ديدنا قف كمذو قاسان شجني حدي أنا رن بليسكو إنه كحد جد بيو أضدك كله وكبك سنيو وأن كهل كرنا waxaan isweydiin karnaa xabsiga maxay ugu badan yihiin waxaan isweydiin karnaa oo u heelin karnaa dadka mushaarka shaqadooda hoos loo dhigay iyagoo la eegayo midabkooda laakiin marka aan u heelinayno cidii shalay noo heelise waxaan eegaynaa waxa aan ku heelinayno ma oranayno calaamadooda aan qaadno oo calaamada qoomoloodka aan babinno oo kor u qaadno oo paradigmada dhexboodna waa iyagu ba shalay noo heeliyeen may islaamku taama qabo waxa anagu aan aaminsanahay waxay tahay waxaan u heelinayno waxay ku xiran tahay kooska haddaad kun jeer ii heelisay laakiin markaad heeliga baahato waxaan munkar yahay munkarkan eegaya kunkii jeerad ii heelisay ma eegay taasina waa taas inta markaan ka nimaadno saameynta arintan ay nagu yeelatay kale yaa waxaan raacinayaa laba qodob kadibna halkaan aadeyna waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka siyaasiga ahow qayim kaaga iyo halbeegaaga iyo miisaankaaga adigu waa islaam ilaahay midaad la hortagaysana waa midaas weeyaan haddii magacaagu magacii nebiyada yahay magacii saxaabada yahayna kasii daran hooyadaha iyo aabbaha magacyada sabab bay kugu bixiyeen waxa ku eeganaya waa caruur muslimiina oo rabto sistemkan inay gasho sistemka in la galo ma diidanin laakiin waxa aad ku ridaysa waa confusion waxa aad ku ridaysa waa confusion waxa aad bulshada ku ridaysa waa confusion waxaa loo baahan yahay marka qofku haduu rabo nidaamka ama siyaasadda waddankan inuu galo inuu marka hore isaga laftiisu diintiisa aqoon u yeesho maxaa yeelay aakhiradaada iyo diintaada kaaga muhiimsan waxaan u soo gudbaynaa qodobkii nagu dambeeyey ee ah waalidow maxaa marka xal ah ilan fariintan waxaan ku bilownay waa digniin iyo xusuusin waalidiinta ku socota saddex shay baan waalidka u tilmaamaynaa be proactive be protective and pray for your children maxaan ka wadnaa be proactive ka hor dhac dhibkan qayb ka noqo nolosha ilmahaaga iskuulka maxaa loogu soo dhigay ogow boorka iskuulka qayb ka noqo shirarka iskuulka macalimiintiisa iyo boorku ay qaadanayaan ha ka maqnaan waalidka muslimka ee soomaaliga ahow ilmahaaga waxaa loo dhigaya isha ku hay ilmahaaga waxaa loo sheegaya isha ku hay proactive midaasaa la yidhaha markay xeeriya fandhaal kala dhaceen hawr ordin buugta eeg maxaan saa u leeyahay waalidka maanta ogwaa yar yahay laba shay oo iskuullada lagu dhigaan idii sheegi waanad arki doontaan the story of heather waxa la yidhaahdo ama sheekada heather iyo caruurta loo dhigaa heather lix sanay jirtaa markaad akhriso buugga laga dhiga waa gabar lix sana jirta storiga qaabka loogu dhigo yaan rabaa marka inaan idinla wadaago kadibna aan idii fasiro si aad ugu baraarugtaan waxaa storigan loogu talagalay ilmaha lixda sano jira waxaa la leeyahay marka maanta waxaan dhiganaynaa buugii waa kan the story of heather sheekadii heather waxaan rabaa inaad ka soo dhex saarto ilmaha dabinka loo dhigay waxaa la leeyahay heather's favorite number is 2 heather numberka ay numbarada ugu jeceshahay waa laba she has 2 eyes 2 ears 2 hands 2 pairs of shoes and 2 moms heather numberkay ugu jeceshahay numbaradu waa labo gabadha heather ee lixda sano jirta laba indhood bay leedahay laba dhagood bay leedahay laba gacmay leedahay laba beero kabay leedahay laba hooyana way leedahay waxa loo socda ee loo durxulayo waa in la normalize garayo caadi looga dhigo laba hooyo inay leedahay ilmuhu marka waa ku korayaan waxaa la leeyahay stacy sheekada la yidhaha maanta waxaan ka hadlaynaa stacy yaa loo dhigayaa ilmihii lixda sano jiray maanta waxaan ka hadlaynaa stacy iyo reerku intuu ka kooban yahay markaasaa waxaa la leeyahay faamilku reerku wuxuu ka kooban yahay labo some families are a mother and a father qoysaska qaarkood waa hooyo iyo aabo qoysaska qaarkood waxa weeyaan hal hooyo ama single mother qoysaska qaarkood waa hal aabo qoysaska qaarkoodna waa laba aabo qoysaska qaarkoodna waa laba hooyo macno ma samaynayso qoysku intuu ka kooban yahay
at the end of the day the family should love each other saas alle macna ma sameeyso qoysku intu ka kooban yahay ama hooyo kaliya ama aabo kaliya ama hooyo aabo ama laba hooyo ama laba aabo muhiimadu waxa weeye ilmo in qoysku isjeclaado waka waa loo normalize gareynaya waxaan leenahay marka waalidka be proactive aqoon waxaan u yeelay buuga fiiri buuga labaad inta maamayna waa buuga la yiraahdo DABCs fiir ilmaha waxa loo dhigi jiray buug la yiraahdo ABC kindergarten waxaan hadda ka hadlayo waa xanaanada waa kindergarten markaas waxa la leeyahay ABC shalay A waxa ahayd apple B wuxuu ahaa book C waxa ahayd cat saar la socotaan way fiicna maanta A waa maxay A waxa la oranaya maadaama ABC buugii waxa loo bixiyay gay BC gay waa taqaanan B waa bisexual book ma bisexual waxa weeye qofka labkana guursan kara dhadigana guursan kara meel walba la dabshita way C cat ma aha ee waxa weeye come out soo bax ku dhiro parade banaanbax calan qaado babi ilaa Z baan gaarsiin karaa waqtigu inagu yar darteed markala ka hadli doona laakiin buugaagtii ABC guna saasay noqdeen waalido mid aan aqoon u yeelan qodobka labaad be protective ilaali ilaali maxan ka wadaa bahalka markay ku jiraan maxay akhrinayaan maxay daawanayaan ilaali qayb ka noqo ilmahaaga noloshiisa ha noqon waalid ah ma qani jooge yay la sheekaysanayaan yay la socdaan maxaan saa u leenahay daraasada la yiraa common sense media waxay sheegaysaa ilmaha ameerika ku koraya in ka badan 9 saacadood iyuu bahalka ku jiraa taas macnaheedu waxa uu iskuul joogin ama hurdin cid kaloo ka tirsan yahay virtual community waa qolo kale sidaa darteed be proactive waxaan ku soo gabagabeynaynaa qodobka ah pray for them u ducee shayga waan ilownaa nebi walba ilmihiisa waa u ducayn jiray ilaahayo aniga iyo caruurteeda naga fogee kuwa shirkiga ku dhacay asnaanta caabuduu nebi ibraahim oran jiray nebiyada qaar baa oran jiray ilaahayo aniga caruurteeda naga dhig kuwa salaada ooga ducooyinka qur-aankana lagu baray waxaa ka mid a rabbi ijcalni min duriyati yacni ilaahayo aniga iyo waalid aniga iyo caruurteeda jannada isugu kaygee rabbana hablana min aswaajina wamin duriyatina qurata acyun yacni ducooyinkii aad taqaaneen ilaahayo ubadka iyo reerka nooga dhig kuwaan ku indha doogsanno ducooyinkan ilaahay sabab buu inoo baraya iyo ducooyin fara badan sidaa darteed waalido saqda dhexe kac xaaladdu tii hore ma aha ilmahan u ducee ilaahayo ii badbaadi dheh kadibna asbaabtii la imow xalqadan waxaan ugu talagalnay maanta kow inaan ku iftiimino guudmar kooban oo ku saabsan taariikh yaroo kooban iyo xawligan uu ku soo baxay dhaqamadan xunxun waxaan kaloon sheegnay saameynta ay ku yeelatay iskuullada iyo shuruucda hadda la dejinayo waxaan kaloon sheegnay sida runtii ay wax isugu barxayaan dadka mas-uuliyiinta ah ee xisbigan dimuqraadiga weliba gala iyo confusionkaas sida ay caamada ugu soo gudbiyeen ee bulshadiiba halbeega ay uga lumiyeen waxaan kaloon ku sheegnay in maaragtay xal loo baahan yahay halkana saddexdaa qodob yaan ku soo koobnay oo ah in waxaan aynu ka hor dhacno aqoon u yeelanno waxa ilmihiina loo dhigayo inaan ilmihii ilaalino cidduu la hadlayo iyo iskuulka waxa loogu soo dhigay buugta loo dhigaan idiin sheegnay waxaan ku soo gabagabaynay ilmaha in loo duceeyo walaalayaal ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa in uu ina suga dhammaanteen awlaadeedana xafido xalaqadan xalaqada ku xigta intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaad jecel u muujinno oona mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay eena caawiya si aan horumar u gaarno waa ay fudan tahay adigoo isticmaalaya worrimid waxaa si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqada yar waxaanad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga way fududahay soo maaha ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo walaagan